dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamul goboleedka galmudug oo in muddo si hoose isku dhagriyay ayaa hadda u muuqda kuwa xakameyn waaya xeeladahooda siyaasadeed, waxaana arrintan bannaanka soo dhigay dhacdadii dhowaan lagu dhacay hubkii ka soo gudbay xadka Ethoobiya. Dhacdadan ayaa dabool ka qaaday xaalada iswanaa, waxaana ay dhalisay xiisad siyaasadeed oo halis gelin karta deganaashihii siyaasadeed ee maamul goboleedka galmudug, maadaama maamulkan uu ka mid yahay maamulada ugu xasaasiyadda badan dalka. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye ayaa ka faa'iidaysanaya fursada uu u arko inay bixiyeen shakhsiyaadka kula loolamaya xilka madaxtinimada galmudug, waxaase dadka qaar ay u arkaan tallaabooyinka madaxweyne qoorqoor kuwa fursado iyo caqabadaba u keeni kara kursiga uu ku fadhiyo. Xoogga ku fogan xukunka galmudug waxaa dhammaantood ay xiriir la leeyihiin filla Soomaaliya, waana xubno xusulduub ugu jira in mid kasta uu noqdo kan aaminaadda iyo taageerada ugu dambaysa ka hela madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoggaamiyaha dalka waxaa hor yaalla kala doorashada xubnahan isi siiyey kalsoonidiisa iyo xal u helidda xaaladan ka dhalatay hubkan sida sharci darrada dalka u soo galay, kaasi oo dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo go'aankii Soomaaliya looga qaaday cunaqabateyntii saarneyd muddada dheer. Xasaradahan ka soo cusboonaaday galmudug waxaa sidoo kale ay iskoor keentay wejiyo kala duwan, waxaana ay soo shacab bixisay isdiidooyin cusub iyo damacyo kala duwan. Hubanti la'aantii doorashada galmudug waxay sidoo kale noqon kartaa mid soo afjaranta marka la eego mawjadaha siyaasadeed ee soo kordhay, taasi oo qasbi karta in madaxweynaha Soomaaliya uu furagalka doorashada isla markaana qaato go'aanno ku dhiirasho leh oo kala saari kara kuwa garbihiisa taagan. Golaha Amniga Qaranka ayaa soo saaray go'aamo hordhaca maadaama dhacdadii hubka ay culays weyn u keentay dowladda, waxaase la sugayaa kulan ay u madlan yihiin golaha wasiirada, kaasi oo la filayo inay ka soo baxaan tallaabooyin cadcad oo u dhigma xaaladda dhacday si loo dhayo dhaawac gaaray sumcadda dowladda iyo hoggaanka dalkaba, meeshana looga saaro shakiga weyn ee soo ifbaxay. Guud ahaan dalka waxaa ka taagan xaalado kala duwan, kuwaasi oo wajihooyin dhammaantood u baahan jawaabo degdeg ah. Waxaase la eegayaa go'aan qaadashada madaxweynaha iyo sida uu u maareeyo hirarka dhinac kasta uga yimid.